haddaad wakhtiga qiimihiisii fahamtay isla markaana aad hadaf yeelatay garatayna wakhtigu ahdaaf tiro badan inaad ku wada samayn karto waxaan ku gabagabaynaynaa sidii aad wakhtigaaga u qaybin lahayd waxay idhahdaan kow waa inayd yeelataa to do list qaa'imat alacmaal berri ama usbuucan maxaad qaban doontaa inaad garanayso to do list waxaan rabaa inaan qabto shaygaa iyo shaygaa iyo shaygaa iyo shaygaa waa wax cad oo la garanayo ka labaad waa inaad jadwal u samaysaa saacadee iyo saacadee baad qabanaysaa waxaa saacaddaasaan qabanaya subaxii markaa soo tooso waxaasaan qabanaya wakhtiga ku xiga wakhtigaasaan qabanaya waxa ku xiga wakhtigaasaan qabanaya to do listkaagu bay dhaha waa inuu mar kasta ku hor yaallaa gurigaaga derbi walba waa inuu kuugu dhijisan yahay shaygaan qoladan dambe shaqada waa inuu kuugu dhijisan yahay waxaad qabanayso meeshay ishaadu ku dhacdaba waa inaad arki kartaa bay dhahdaan wixii aad rabtay inaad waan ilaabaye maanta buuggii maan eegiye waxaa lagaama rabo waxaa laga yaabaa intaad buug yar ku qorto isaga laftiisuba inuu kaa lumaa amaad ilowdo laakiin haddaad everywhere sudha bay leeyihin meel kasta hadduu kuu sudan yahay mar kasta ishaadu waa ku dhacaysaa musqushuu kuu sudan yahay fadhiguu kuu sudan yahay halkuu kuu sudan yahay every time waad arkaysaa waad garanaysaa nin shaqa sugaysa inaad tahay waxa inaad qabanayso jadwal buu kuu leeyahay time table aad waxa ku fulisa buu kuu leeyahay wuxuu kaloo kuu leeyahay priorities tartiib alawlawiyaat wuu kuu kala muhiimsan yahay maalan dee 5 salaadood waa priority oo kale wakhtigooda wax kale ma dhici karta inaad siiso laakiin maalan haddaad xanuunsato maxaad yeelaysaa ama wakhtigii aad rabtay inaad waxa ku qabato hadduu midh yare kaa xanuunsado ay tahay inaad dhakhtarka geyso priorities waad kala mudnaan baad kala siinaysaa haddii laakiin waxaagu uu jadwala leeyahay meel aad wakhti uga heshayba waad u soo helaysaa xataa inta ku dhaafta waad qallayn karaysaa taa macnaheedu waxa weeyaan noloshaadoo dhan inay muratab tahay alxaya kullaha noloshaadu inay tahay maxay mid qaabaysan oo sidaad adigu rabto u soconaysa midaad adigu yeedhsatay waxayo waxaa 2 sano kadib waxaan rabaa inaan halkaa joogo sidaan halkaa u gaadhayaa 2 sano kadib waxaan u gaadhayaa sidaa iyo sidaa iyo sidaa halkaa inaan gaadho maxaa carqalada igu ah waxaa maxaan kaga tallaabi karayaa inaan sidaa iyo sidaa yeelo dan to do listkaaga wuu qoran yahay اسبوع كان صدح البلاد الصوص عضو وين وحي وحا قبطه جدول بعض السماء وين صايص نوضه صدح بلاد كدب وين تقرن كرتا ماشي نتقاردي دارت قاردين محا كو سو كورني هذا الدنبو نظام كو صحي هذا يت النظام كو كا غلطنتي waxaan uga dan leeyahay marka noloshu idaarat alwaqti kama maaranto nolosha inaad maarayso kama maaranto noloshu soo toosoo wax cunoo iska soco waxaasaan samaynaya unoo duuduuba kuma sax noqoto waxaasaan samayn doonaa kuma sax noqoto waxaad u baahan tahay markaa wakhtigaaga inaad ka faa'iidayso intaa ka badan insha allahu tacaala meelaha lagu qoro ama bugaagtaa ka warantaad sida wakhtiga loo idaareeyo ka akhri doontaan laakiin duuduub ahaan waxaan idin tilmaamayaa uun cimrigaagu waa intaa yare aad haysatee intaasi ha kuu nidaamsanaato sidii aad uga faa'iidaysan lahayd weer quran kuugu soo koobayaana waxay tahay timekaagu ama aakhira ha kuugu jiro ama adduun ha kuugu jiro time cidla kullumaa ma jiro ama manfac dunawiya waynu kuu leeyahay ama waynu kuu leeyahay maxay منفع أخروية لكن النبي عليه الصلاة والسلام وحنوت المامي من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعني إسلام لماذا قفك وناقيد وحا كمد أبو نبوي إنه كتغو وحان معنا صمين وحان إساق خصينين وحان داني ووشرين
وين تكدح إكتا وحا كان هدف كاجي محققينيا داني مكو وجرتا دان أدون مكو هيسا أما دان آخرة مكو هيسا وإلا وح الله لي منفع قومله عاول لقى بلابو وين تسكحدا